السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته عندك استيال داوديال ميل والبوها جوكتان كسو دواد برامج ترتن أقونات كشخص شخصيكا ورباهين دا سيتي وهذانو كلاعات كداوتان كندق استيال راديها هي تلفشن كسيتي برامج كان وحاتا بقلين إيسا شركة دا إزقارسين تقييقين إسامتل وحانا كسو قادنا سؤالو ديني ديغاني مادي إيا تاريخي isugu jira oo aan ugu tala galnay in dhageystayaasha iyo daawadayaasha barnaamijkan ay wax badan kaga faa'iidaan barnaamijka su'aalihiisa waxaan ku bixinaa abaalmarino 3 su'aal hal milyan oo shilin Soomaaliya laakiin haddana waxaan siinaa daawadaha ama dhageystaha barnaamijka ka qayb qaadanaya ilaa 3 fursadood oo kala duwan marka koowaad hadii uu ku guuleysto waxa uu leeyahay 200 oo kun oo shilin Soomaali ah waa su'aasha koowaad jawaabteeda haddii su'aasha labaad uu ka jawaabana waxa uu yeelan doonaa 500 oo kun oo shilin Soomaali ah haddii su'aasha saddexaad uu ku darsadana waxa uu yeelan doonaa 1 milyan laakiin haddii intu tukowaad ka jawaabo talabaad garan waayo waxay noqonaysaa in ay labadiiba isku dhamaatay barnaamijka waa barnaamij sanadle ah oo warbaahinta City sanad walba bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato waxana u jeedada ugu weyn ay tahay in aan dadka wax ku barno maadaama shaqada warbaahinta City ay u haysa shacabka Soomaaliyeed waxa ugu weyn ay tahay in umada ay wax barto barnaamijka saakay waxa idin la socodsiinaya aniga oo shaashaa waxa soo saaray isla aniga kamerada waxa iga qaabaynaya ama duubaya Yusuf Abubakar Ibrahim dhinaca farsamadana waa Mahad Joker waxaan isku soo laaban doonaa barnaamijkan oo dhameystiran waxaan saydiin xusuusin doonaa inaad nambarka sii diyaarsataan oo ah 611-23-23 hasaatay samtel markasta meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeega dhameys oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn ku shubo $1 oo kaliya oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo 24 saacadood ah ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo bil ah inoogu shub marka la dhameys waa maxay dhameys dhameys waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xal lahayn ma heli karaa mid gashbo xidig hal eber hal afar gees amaba xidig afar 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 gees way maasantahay shirkadda isgaarsiinta geygeena ee Samtel oo taabagalinaysa barnaamijka tartan aqooneedka shakhsiga ee warbaahinta City raadiyaha iyo TV-ga oo aan sarad walba idin soo gudbino 2023 ayaad soo wici kartaa nambaradu waa 10-19 dhageystaha ugu horeeya ee nasiibka u yeesho ayaan eegi doonaa si barnaamijka uu inoogu daahfuro waxaana xusid mudan in nambaradu ay yihiin 10-19 nambar horey loo qabsadayna aan la aqbali doonin in mar labaad la qabsado dhageystaha siqadka ayaa ka go'ay 2023 ayaad soo beegsan kartaa haddii aan hal mar ku celiyo shuruudaha barnaamijka waa 3 su'aal ayaad ku qaadanaysaa 1 milyan halo asalaamu calaykum asalaamu calaykum waalaikum salaam walaal soo dhawow magaca iyo meesha joogto xaawadan dowlad xuseen cabdi حسين عبد الله حافظ انت وداك جوجا مركه ورا رمضان كريم دي عنونا هيا نمبر 5 كده نمبر كسدحات اي برنامجك سؤال شكو حسن وديار قرو ان شاء الله واحد شيكتا معناها بوركينا فاسو او اهدل كميد اه دلالك افريكا واحد شيكتا معناها Burkina Faso oo ah magaca dal ka mid ah dalalka Afrika mar saddexaad waxaad sheegtaa macnaha Burkina Faso oo ah magaca dal ka mid ah dalalka Afrika sodon il birqsi ayaad haysataa
way ahayd su'aasha la weydiiyey waxay ahayd waxaad sheegtaa micnaha burkina faso oo ah magaca dal ka mid a dalalka ku yaala afrika burkina faso marka la fasiro micnaheedu waxa uu noqonayaa dhulka dadka sharafta leh ama dhulkii dadka sharafta lahaa dhulka dadka sharafta leh ama dhulkii dadka sharafta lahaa way ahay dhegaystahanan siinaya halo asalaamu calaykum waalaykum salaam waraxmatulla wabarakaatu walaal magaca iyo meeshaad joogto cabdisalaam maxamed cali xaafad hanti wadaag cabdisalaam maxamed cali hanti wadaag naga soo wacaya see lagu yahay hanti wadaag waa nambarka sideedaad qasaa nambarka sideedaad ee barnaamijka waayahay waxaad sheegtaa magaca afaran ee sadaam xuseen hebel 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 dheh waxaad sheegtaa magaca afaran ee sadaam xuseen hebel binu hebel binu hebel binu hebel waxaad sheegtaa magaca afaran ee sadaam xuseen soddon ilbiriqsi ayaad haysataa waxay ka walaac tahay makasaay waayahay dhegaystihii ugu dambeeyey waxaa la weydiiyey waxaad sheegtaa magaca sadaam xuseen oo afran waa sadaam xuseen cabdulmajiid atikriti waa sadaam xuseen cabdulmajiid atikriti halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum calaykum asalaam walaal magaca iyo meeshaad joogto yaya cabdullahi cali xaafada buula sheekh yaxya cabdullahi xaafadda buula sheekh jooga soo dhowow nambar qabso nambar lix nambarka lixaad ee barnaamijka waayahay aw buula sheekh uu yaaye waxaad sheegtaa magacii hore ee loo aqoon jiray dalka burkina faso waxaad sheegtaa magacii hore ee loo aqooni jiray dalka burkina faso mar saddexaad waxaad sheegtaa magacii hore ee loo aqooni jiray dalka burkina faso soddon ilbiriqsi ayaad haysataa waayahay waa kaaga mahad celinayaa garan maaya naftirkeeda waa qayb ka mid ah aqoonta guulayso libaax waayahay dhegaystaha ugu dambeeyey su-aasha la weydiiyey waxay ahayd waxaad sheegtaa magacii hore ee la oran jiray burkina faso jawaabta waa aberfolt waxaa loo yaqaan aberfolt halo asalaamu calaykum asalaamu calaykum waalaykum salaam magaca iyo meeshaad joogto maxamed cabdi xaafada hanti wadaag maxamed oo hanti wadaag jooga meeqa sanaa jirtaa meeqa sanaa jirtaa meeqa sanaa jirtaa haa sadon iyo afar sano fasalkee tahay fasalkee tahay fasalkee tahay iskuulka sideedaad waayahay
سؤالها واستخدمي كرتان وهي النمبر خمسة هدف يا نمبر تبع نمبر كسيدة هاد برنامج كم يا نمبر تبع هورا الله قبصني وكفو معي وانا كاقب ما تعلينا يا اسكو بيجا هذا يسيد قرون البدن يا برنامج كوغسو وقيم كشي الو السلام عليكم وعليكم السلام ولا المقع يا ماشا جوكتو علي قيدة حافظة علي قيدة حافظة انت وذات جوغا سودو وو بل انت وذات سلوية باندو هاي ولود هاي نمبر خمسو شن شن نمبر كشنات عياد خمسة الرقم وقمسة في البرنامج هو ديار بتاعي خاسي دان واحد شاكتان مقع السدحان ننكي جوهر وبيعيي جوهر واحد شاكتا مقع السدحان ننكي جوهر وبيعيي جوهر مرسدحات واحد شاكتا مقع السدحان ننكي جوهر وبيعيي جوهر وينك ايدي شاي صدر البرقسي نكن نصاب عينه على جدي شواب ترى وين على جدي أما سطه وهو قروي وعجاك نجستي قدام بيجي سواش لو ديو عاي واحد شيك تام مرعى سدحان اللي يقان نكي جوهر وبيع جوهر اللهم حريستي وحال أورنجري شيخ علي محمود ثابت أولو شيخ علي محمود ثابت أولو وحوكو عبتل سدا بقرتو يدا سقال كإيلو أرواح موسى هجو وهي هاي دقيستا حيقا أيان سيني نكاس مجي إسمال كو قرطة شيخ علي محمود ثابت أولو هلو السلام عليكم عليكم السلام ولا المقع يا ماشا دكتور نعم لبراند ذاك محمد إبراهيم وصول الله بطي لجستا هالمرون بلوه قول يا هاي فرصنا هكلا ينكور جينا يا إن شاء الله لجستا هالمرون بلوه قول هاي لجستا هلو السلام عليكم سلام عيد وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سعدي عمر دولي سودو عيد دل عيد دل وابري سودو سادا هاي أسي أنا لأمانتا وفي عنا يا رمضان كريم مرحبا كريم هيا ها هذه سؤالة فضلة لقويدية سؤالة فضلت هذه كستيل لي أبال مرنا اللي هذا يا هذه سؤالة يا اسمه وحن كاربا شن إري أما شن مقع ومكولاش أفق صومالي قلقه وحن كاربا شن إري أما شن مقع أو مكولاشة أفكا صومالي غلقه مكولال أو شن مقع شن مقع يا نانو كو نانيور يا طعطاية طعطاية لابو شمدي شمدي سدع سدعاز لي مايزا شن شن على روا شن شن تمام تمام واحد من هاي طاسه هاي واي واما سدعاز دولي بري يا قيبات ابي برامجك ان شاء الله واي هاي سعدي عمر دولي واي قروسي وهي هاي سؤال شلو ويديه سعدي عمر دولي وحيا هايد وحد شاكتها مرعي ده شن كميد اوحا افكا صومالي غلقوده مكولال ترسو سعدي اداي مغليس ترسو كو يانيور لابو بسد سدح
مكلال أفر دمت شن يارو مكلنا كو بسط لابو دمت سدح يانيور أفر مكلال شن يارو شنبي يوري وحال دها لبكا ومكلاشة وهي هاي وحد دقي سنة إنسان وداون إنسان برامج كترتن أقونات كشخص شخصية أورباهين تسيتي وراد يا تلفزيون كا عاد كلا صحن إنسان برامج كا وحتى بقول إن إنسان شركة ده إزجارسين تجيء إن سامتل أو الشركة لوجا برتي أديجيو إنترنت يكو هذا العصر يا قربنا وانيس سولا بندونا ساعة سامتل markasta meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeega dhamays oo aad ka heliso internet iyo ku hadal aan xadidneyn ku shubo $1 oo kaliya oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo 24 saacadood ah ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo bil ah inoogu shub marka la dhameys waa maxay dhameys dhameys waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xal lahayn ma heli karaa mid gashbo xidig hal eber hal afar gees amaba xidig afar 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 gees shirkadda isgaarsiinta geeyayna samtel way ku maadsan tahay adeega dhameys oo kamid adeegyada ugu wanaagsan ee shirkadu ay bixiso. Lahadan iyo kowla baatan iyo saddex labaatan iyo saddex ayaad kaga soo qayb gali kartaa barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum salaam. Walaal magaca iyo meeshaad joogto? Axmed Aadan Maxamed xaafadan sida. Axmed Aadan Maxamed adoo Cali Geed lagu dhahaa hadda ka horna soo wacay. Marka fadlan dhageystayaasha hal mar ayaan jaaniska siinaynaa. تكالي هل ميدا ربعنا نبستاشو شاكو ها دي مقا عاقا اد بدلتو و اد سؤالك جوابتو و ها دو مقا عاقا و قلت نقضو عناك وحمد نقوم مليهيتي هلو السلام عليكم عليكم السلام ولا المقا عايا ماشا جوكتو عبد القادر علي حافظ دوك عبد القادر علي حافظ ده انت وداك انت وداك سيلقو ياهي خلو فيا هاي النمبر قبصو نمبر قبصو نمبر که تدابات ای برنامه که سوالش کو خورن او دیار کرو. شه تاریخ دا بیش ای سنت کی مقدسه لغو دیلی سیدی توان کی اسکری امریکان که آها. شه تاریخ دا بیش ای سنت کی مقدسه لغو دیلی سیدی توان کی اسکری امریکان که آها. شاك تاريخ دا بيشا إيا سندكا مقدشا لغو ديلاي دوت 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 واي هاي داك استاسي واو قرام واي واي هاي داك استاسي سواش لغوي دي واي هاي واحد شاكتا بيشا إيا تاريخ دي مقدشا لغو ديلاي سيدي طبعاً كي أسكري أمريكان كأها جوابت سؤال شاي سوحي تاي وحي أحايد سدح دي أكتوبر سنة دي كون سغال بقول سدح إيا سغاشن كي سدح دي أكتوبر سنة دي كون سغال بقول سدح إيا سغاشن كي ألو السلام عليكم الله سلام عليكم وعليكم السلام مقع يا ماشا جوبتو نعم عمر عبدان دوك عدك هذا من مغلو نعم عمر عبدان دوك محمد عبد عمر أنت وذاك سيلو بياي ألو فدعين هاي النمبر قبصو نمبر تغال نمبر كالسغالات اي برنامجك نمبر كالسغالات اي برنامجك اذو عدك على كور اقاد هاي اي وحي كل هذا هاي واحد شركتان مقعا مدحوينيه وغفقير سنة تاريخ ده الدونك اي صومرا متك مدأ ودمدع كونفورتا قارة ده امريكا واحد شركتان مقعا مدحوينيه وغفقير سنة ee dunida soo mara oo madaxweyne ka noqda mid ka mid ah
wadamada dhaca koonfurta qaaradda Ameerika. Mar saddexaad waxaad sheegtaa magaca madaxweynihii ugu faqiirsanaa ee taariikhda dunida soo mara oo madaxweyne ka noqda mid ka mid ah wadamada dhaca koonfurta qaaradda Ameerika. Soddon ilbiriqsi aad haystaa. Joe Biden. ما فخير إيه؟ يا. Joe Biden ما فخير إيه؟ واكسي قلط واي هاي إذا يستيو قدام بيسو أشل ويدي waxay ahayd waxa sheegtay madaxweynihii ugu faqiirsanaa ee taariikhda dunida soo mara oo madaxweyne ka noqday mid ka mid ah dalalka dhaca koonfurta qaaradda Ameerika. Ninkaasi waxaa la yiraahdaa Qoseyo Alberto Bebe Mexico Cordana. Qoseyo Alberto Bebe Mexico Cordana waana madaxweynihii dalka Uruguay ee sanadii 2010. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum salaam. Walaal magaca iyo meesha joogto? Axmed Cabdiraxmaan. Waa inta wadaag naga soo wacay si looga dhageysanaya barnaamijka. Nambar qabso. Nambarka afraad ee barnaamijka. Su-aasha ku xusan u diyaar garow. Waxaad sheegtaa magaca saxaabigii markhaatiga u noqday Nabi Maxamed nabadgelyo iyo naxariiso dushiisa ahaatee markii ninkii acraabiga ahaa ee uu neefka geela ka iibsaday ku inkiray inuu kula heshiiyey neefkaas geela. Mar labaad, waxaad sheegtaa magaca saxaabigii markhaatiga u noqday Nabi Maxamed nabadgelyo iyo naxariiso dushiisa ahaatee markii ninkii acraabiga ahaa ee neefka geela uu ka iibsaday ku inkiray oo yiray igama iibsan ayaa markhaati ku ah. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa magaca saxaabigii markhaatiga u noqday Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam markii ninkii acraabiga ahaa ee uu nebiga neefka geela ka iibsaday ku inkiray oo uu ku yiri igamaadan iibsan. Soddon ilbiriqsi aad haysataa. يا زمزم بن جنادة. سمسم بن فراتة. يا وياي جواب تسؤال شاسات كم بحسوا جواب قلط. وياي دقيسا سؤال شلو ويديو حياد واحد شكتا مقع السحابي جمر قاتيك ونقضي نبي محمد نبت قلي نعريس دوشي ساعته مكي ونكي عرابي قاها كوين كيري inuu ka iibsaday neefka geela. Jawaabta waa Qusaymatu ibnu Thabit. Qusayma ibnu Thabit. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Walaal magaca iyo meesha joogto? Ismaaciil Axmed Xaafada Kulmis. Ismaaciil Axmed Xaafada Kulmis, soo dhawow si looga dhageysanaya barnaamijka. Si fiican. Haya, nambar qabso. Nambarka 12-aad ee barnaamijka. Waa kaaga mahadcelinayaa isku daygaaga barnaamijkaba kuma jiro. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal magaca iyo meeshaa joogto? Muuse Saleeman oo tuulada halkan jooga. Soo dhawow, nambar qabso. Nambarka labaad ee barnaamijka. Waayahay. Waxaad sheegtaa magaca gabadhii ugu horeysay ee muslimad ah
ee adduunka ka samaysa jaamacad. Waxaad sheegtaa heblaayo hebeldheya, waxaad sheegtaa magaca gabadhii ugu horreysay ee muslimad ah oo adduunka ka samaysa jaamacad. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa magaca gabadhii ugu horreysay ee muslimad ah oo adduunka ka samaysa jaamacad. Soddon ilbiriqsi ayaad haystaa. saaye ay ka walaac tahay dhagaystaasi waa u garan waayay su'aasha la weydiiyey. Su'aasha la weydiiyey waxa ay waxa sheegtaa magaca gabadhii ugu horreysay ee muslimad ah oo jaamacad ka furta adduunka. Dhagaystaasi ma uusan garan. Jawaabtu waxay ahayd Faadhuma bintu Maxamed Al-Firhiyi Al-Qurayshiya. Jaamacaddaasi ilaa hadda ayay shaqaysaa, waxaana loo yaqaanaa jaamacadda quraawiyiinta. Waxay ku taalaa magaalada Faas ee dalka Morocco. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam waraxmatullah. Walaal magaca iyo meeshaad joogto? Idris Axmed Cabdi Kulmis. Idris, saxaafadda Kulmis jooga, soo dhawow Kulmis ee looga dhageysanaya barnaamijka. Yaa? Si wanaagsan. Haya, nambar qabso. Kow. Nambarka koowaad ee barnaamijka. Idris wuxuu dhahay aniga sheekada aan soo bilaabaa koowaa dhaha waaya. Idris, waxaad sheegtaa taariikhda, bisha iyo sanadkii uu allaha u naxariistay cabdirashiid cabdullaahi cabdirashiid cali sharmaharke fuulay diyaaraddii ugu dambeysay ee uu ku safro intii uu noolaa. Waxaad sheegtaa taariikhda, bisha iyo sanadka ee uu allaha u naxariistay cabdirashiid cali sharmaarke fuulay diyaaraddii ugu dambeysay ee uu ku safro intii uu noolaa. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa taariikhda, bisha iyo sanadkii uu allaha u naxariistay cabdirashiid cali sharmaarke fuulay diyaaraddii ugu dambeysay ee uu ku safro isaga oo nool. Soddon ilbiriqsi ayaad haysataa. Yaa? Afar iyo tobanka juun kun sagaal boqol lixdan iyo afartii, soo maaha? Ee ma biigi sugoysid be? Qalad waayo. Waagaaga dhegeystay ugu dambeeyey su'aasha la weydiiyey waxay ahayd waxaad sheegtaa taariikhda, bisha iyo sanadkii uu allaha u naxariistay cabdirashiid cali sharmaarke madaxweynihii dalka soomaaliya uu fuulay diyaaraddii ugu dambeysay ee uu fuulo ama uu ku safro isaga oo nool. Taariikhda waxay ahayd 15-kii Oktoobar sanadda 1969-kii 15-kii Oktoobar sanadda 1969-kii. Soomaaliya inta badan dhacdooyinka waaweyn ee la xasuusto ama taariikhda galay waxay dhacaan bisha Oktoobar inta badan. Waxaa ka mid ah 12-kii Oktoobar oo ahayd maalintii Maxamed Siyaad Barre dalka Afgembiga ku qabsaday, 3-dii Oktoobar oo ahayd maalintii 18-kii lagu dilay 18-kiina Mareykanka lagu dilay Muqdisho, 15-ka Oktoobar oo hadda ah maalintii madaxweynihii Maxamed Cabdirashiid Cali Sharmaarke la dilay. Soomaaliya markaad eegto bisha Oktoobar waxay uga jirtaa bilaha taariikhda ugu badan ama dhacdooyinka ugu badan ay dhacaan oo ay Soomaaliya ka dhacaan. Barnaamijka tartan aqooneedka shaqsi shaqsiga ee warbaahinta City ayaad dhagaysanaysaan.
ان راديو هي تلفزيون كستي ايات كلا سوتان برامج كا وها تابا غلينيسا شركه اسغارسينتا غيغن سمتيل او دوغ براتين ادغي اسغارسينيد او عصري اه كواسي اوله كو هادل اي انترنت 4G يا 5G 3G يا 2G وحان لغا هيلين ما جيرتو انترنت حواره سره له اي كو هيسا شركه اسغارسينتا غيغن سمتيل او حدنا macaamiishadu u soo kordhisay adeegyo qofka uu hal mar oo kaliya inta $20 ugu shubto telefoonkiisa uu uga maarmayaba in uu lacag dambe ku shubo muddo 3 maalmood ama bil ah isaga oo sida uu doono u isticmaalayo internetka sida uu doonana ugu hadlayo ee telefoonkiisa dhowr dhageyste hal labo saddex dhageyste oo dambe ayaan u furi doonaa si aan ugu soo gabagabeyno su'aalaha barnaamijka waxaa seego xusuusin mudan in Samtel ay taabagelinaysa barnaamijkan raadiyo iyo telefishinka Cityna aad ka daawanaysaan kana dhageysanaysaan sanad walbana warbaahinta City lagu qabto barnaamijka tartan aqooneedka shakhsiga ujeedada ugu weyn ee aan u qabanana ay tahay inaad cilmina ka kororsataan abaalmarinana aad ku gudoontaan Samtel anu baqo. Mar kasta, meel kasta, iyo si kasta u isticmaal adeega dhamays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo kaliya oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo 24 saacadood ah. Ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo bil ah. Inoogu shub marka la dhameys. Waa maxay dhameys? Dhameys waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xal lahayn. Ma heli karaa mid gashbo xidig hal eber hal afar gees ama ba xidig afar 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 gees. Wagaag isticmaalka shirkadda isgaarsiinta geeyayna ee Samtel waa balanta inaga iyo idinka hagaag qaybii dambe ee barnaamijkeenu dhex muquranayna raadiyaha iyo telefishinka City ee nagala socotaan Samtel ayaa taabagelinaysa barnaamijka tartan aqooneedka shakhsiga ee warbaahinta City su'aalaha barnaamijku waa 10 ilaa 10 su'aal hore loo qabsaday hadii aad qabsato horey ayaad ka baxaysaa su'aasha koowaad hadii aad ka jawaabto waa 200 oo kun oo shilin Soomaali ah talabaad hadii aad ku dartana وشان بقول تسدعاد هذا تقدر سترى وهل مليان لكيستيال أيها كجوابي سؤاله أو من هل من العل أيها كوئك استين هدي هذا قدوه قاوه النقضة إن هذا الكاس كوئك هاتو واتكوئك إيسان كرتا وإيهاي لكيستيال شايان سين أيها لحظة نيكو لغاتني سدح لغاتني سدح هلو السلام عليكم هلو السلام عليكم هلو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولا المقع عير ما شاهد جوكتو مع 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 اسمه عمر حافظ انتو ذاك الله اه بينا شو يساعدي محمد حسن عقاد هذا اسمان عقاد هذي كاليقا ما له مقع علي اسمه مع عمر اولاي عمر قار محمد حسن معايد هذي لا وقبه من فوقها المخلاي نمبر خمسو نمبر لعب نمبر كلحات اي برنامجك خوري ايا لو قبصدي وكاغا ما دالين ايا اسكو دايغاغا يا سيدا دي دالينيسن اناد برنامجك هو قيب كشو هلو السلام عليكم وعليكم السلام راس ولا المقع اي ميشا جوكتو عبد واحد حسن حافظة انت ولك عبد واحد هوري من نصو وعدي ما نمبر قبصو طمان نمبر كتبنات اي برنامجك وايا سؤال شكو قرنو ديار قرو waxaad sheegtaa magaca ruuxii qaaday walaayada ummuna khadija bint quwayla markii uu nabi maxamed nabadgelyay in xariis duushiisa ate guursanayay ya wali ka aha waxaad sheegtaa magaca ruuxii qaaday walaayada ummuna khadija bint quwayla markii radiyallahu anhu anha markii uu guursanayay nabi maxamed nabadgelyo in xariis duushiisa haato مرسدحات واحد شكتا مقع الروح يقاضي ولايذا أمنا قديجة بنت قويلة
markii uu guursanayay nabiga nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ahaatee walaayadeed ninkii qaadiya lagaa rabaa magaciisa waxaana leedahay hebel hebel soddon il baraqsi جواتها أنا قلت وحا قلت أبو هلا بنت سرار ولا يدي ذن وحا قاد قلورا سؤاش تم مغلين مي هذي باكو مغلين أبو داي هدي مغلين سي كو علي بجواتها ولا يدي ذن أبهيد أخاذ مجلس أبهيد مجلس أبينا ها واحد أبيت رؤى وغيرت ابن أسأل قاضي سوما ويا وكما تعلن يا اسكودي يا غي اسكودي قرون البدن يا برامج وقيم كشي واسكودي لا تجمع لنا way ay waxad mooday in dhageystaha uu garan waayay su'aasha aan weydiinayba sababtoo ah waxaan ku niri waxaad sheegtaa magaca qofkii qaaday walaayada Khadija bint Quwayla markii uu guursanayay Nabi Muxammed nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ahaatee Camar ibnu Azad oo ahaa adeerkeed ayaa qaaday walaayada Nabi Muxammed sallallahu calayhi wasallamna waxaa ka socday Abi Dalib oo ahaa adeerkiis sidaas ayuuna guurkooda ku dhacay marka waxaad mooday dhageystaha uu aad u tarmaareynayay dabcan meel ku qoro hadda barnaamijkan ujeedada aan u qabanno waxay tahay in diini maadi deegaani taariikh intaba aan ka dhisno dhageystayaasheena iyaga oo abaalmarino waliba ku helaya haddii ay ka jawaabaan su'aalaha aan weydiinayno su'aal walba oo aad adiga qalado waxay faa'iido u tahay qof kale su'aal walba oo aad adigu saxdana waxay faa'iido u tahay qof kale waayo qof ayaa maqlaya wuxuuna qaadanayaa cilmiga su'aashaasi ku jirta marka loo sheego waana sababta aan u qabanno barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee shakhsiga sanadkan shirkadda isgaarsiinta gaygeena ee Samtel ayaa taabagelinaysay raadiyaha iyo telefishinka City oo aad uga barateen sanad walba inay idin baahisana waad ka daawanaysaan wadna ka dhageysanaysaan hadii YouTube-ka ama Facebook-ka aad joogto qaybta hoose ee commentiska inoogu reeb jawaabaha su'aalaha aan ku weydino sidoo kale aragtiyadaada nagula wadaag hadii aad isleedahay su'aalo kale oo ay mudan yihiin in la weydiiyo dhageystayaasha barnaamijkan dhageystayaasha sida caadiga ah waxay naga soo wacaan laynka idaacadda oo ah 61-23-23 inaga oo markaas ku weydiina hadba su'aalaha ku jira barnaamijka waxaan jecelahay inaan intaas ku soo gabagabeeyo barnaamijka tartan aqooneedka shakhsiga ee warbaahinta City oo ay taabagelinayso shirkadda isgaarsiinta gaygeena ee Samtel barnaamijka waxaa soo saaray aniga oo shaasha ah isla aniga oo shaasha ayaa idinla socodsiinayay farsamada waxaa kala hagayay farsamayaqaanka faraha fudud almuhandis mahad joker mahad gaawo mahad madoobe dhinaca kaamiradana waxaa duubayay yuusuf abubakar ibraahim ana wato barnaamijkan barnaamijka intaan ku kulmi doono aniga iyo bahda igala qayb gashay waxaan idin kaga tagaynaa idinka oo ka kooban dhageystayaashii ina soo wacay kuwii aan ka qabannay kuwii aan ka qaban waynay kuwii su'aalaha isku dayay kuwii soo dhaweeyey kuwii agmaray kuwii qalday kuwii dhageysanayay sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu
markasta meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeega dhamays oo aad ka heliso internet iyo ku hadal aan xadidnayn ku shubo $1 oo kaliya oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo 24 saacadood ah ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo bil ah inoo bishu marka la dhameys waa maxay dhameys dhameys waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xal lahayn ma heli karaa mid gashbo xidig hal eber hal afar gees amaba xidig afar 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 gees